wasiirka wasaaradda horumarinta howlaha guud iyo guriyeynta cabdirashiid ducaale qambi ayaa kormeer shaqo ku yimid magaalada berbera gaar ahaan goobaha ay ka socoto diiwaangelinta hantida maguurtada ahi wasiirka ayaa waxaa goobahaasi kormeerka ku geeyey kooxda ka wada diiwaangelinta hantida maguurtada ah magaalada berbera iyo weliba isuduwaha wasaaraddaasi kormeerkaasi ayaa markuu wasiirku soo dhammaystay waxay shir jaraa'id si wadajir ugu qabteen xafiiska guddoomiyaha gobolka saaxil way ogeydeen beryaha waxaa inoo socday muxuu ahaa diiwaangelintii hantida maguurtada qaranka hore uu daahfuray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirkuna uu kala diray wasiirka howlaha guudna uu kala diray tiimam oo aanu ahayn maxaa ahayd kooxdii kusoo hagaagtay gobolka saaxil wasiirka wasaaradda howlaha guud oo safar dheer ka yimi muxuu ahaa uu ku huminaayo ama uu ku dabagelaayo shaqadii aanu ka haynay qaranka aanu haynay siiba maanta uu inala joogo maxay ahayd gobolka saaxil magaalada berbera maxay shaqaday hayaan waana hawl qaran waxaana taariikh qarankana badbaado ugu noqon doonta hantida qaranka uu leeyahay taariikhna kugu suntaraan doontaa wasiirkii diiwaangeliyey ee weliba si caalamiya habkan ay u wadaan si caalamiya ay u diiwaangelinayaan oo berigii hore waxaa loon jiray guriga banka le guriga waxaa le wasaaradda caafimaadka laakiin iminka metersquareka dadka dhulka uu ku fadhiyo guri kastaaba iyo jihooyinku leeyay cabirkiisa iyo mulkiyadiisa qaabka ay wadaan runtii waa wax hantidii qaranku ay ku badbaadiso runtii aada iyo aada baan u soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynay gacmo furan ama qaranka gacantiisa ka baxa maaha ku jire ama dooda halaata ama dooda hoose halahaatee in hantida qaranka la diiwaangeliyo oo la ururiyana aada iyo aada baan ugu faraxsannahay waxaan kugu soo dhaweynaa shaqada socota runtii horey baynu halkan aan idinka soo dhaweynay maalintii horeysa ad noo timaadeen tiimkiina maxaan kula diiwaangelintu qusir markayna soo gaadheenba si fiican baanu maxaan kula usoo dhaweynay hawshoodiina si fiican ayay u wataan ilaa iminka wax maxaan kudhaa ka qaldan oo ay noo soo gudbiyeenna ma jirto maxaan kudhaa wax kasta oo ay qabanayaanna waxaweye waxay ahayd mid aanu ka wada soconno aan ku taageersannahay waa hawl culus hawsha ay hayaan waa maxaan kudhaa tirakoobkii hantida qaranku leeyahay gobolka saaxil oo maxaan kudhaa berbera oo maxaa ku dhahay dee cimiladeeduna iska kulushaa ay ku jiraan ay lugaynayaan runtii hawl adag bay ku jiraan aada iyo aadna waan ugu taageersannahay injineerada wasaaradda howlaha guud oo kulayl badan iyo dhul kala fogfog oo aan wadooyinkooda xun yihiin ka shaqaynaya aada iyo aadna u dadaalay waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka saaxil oo aan ka codsanayo hawl badan oo gobolka aba hadhay oo galbeedka gobolka saaxil iyo koonfurta gobolka saaxil labaduba way hadhsan yihiin waxaan dadweynaha gobolka saaxil ka codsanayaa inay hawshaasi muwaadinnimada nagala qayb qaataan qaybhaydi ka siiyo waana mid kulligeeni nagu waajiba duruufaha gobolka jira way dhib badan yihiin xagga injineerada oo halka uga ama gaadiid ha ahaado ama ha ahaado cimilada aada bay ugu adag tahay injineerada marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha.